jaamacadda alfa fari ee magaalada burco ayaa saaka qayb lixaad ka qaatay ololaha nadaafadda ee laga fuliyo xaafadaha kala duwan ee magaalada burco maamulka iyo ardayda jaamacadda alfa ayaa si weyn uga qayb qaatay ololahaasi inta qashinku ku jiro ba xanuunku ku jira runtii waa nasiib darro weyn inay sayladii burco oo bartamaha magaalada ah oo halkii isugu imanayeen dadku ah oo runtii burco lagu yaqaano sayladda xoolaha haddana in qashinka intaa leeg yaallo iyagoo ciyaalkii joogaan caanihii yaaliin cuntadii taallo waxa weeye hadda alfa haddaanu nahayna si weyn baan uga qayb qaadanaynaa maanta waxa weeye qaybo badan bay jaamacaddu leedahay qaybaha caafimaadka guud ayaa maanta si weyn uga dhex muuqda iyo qaybo kaleba iyo nutritionkii arday badan baa joogta sidaa daraaddeed maanta cabaatiga way dhammaatay gacmaheenna waxa la qofku gacmihiisu biyo kaga dhargaa gacmaheennaynu maanta aynu wax ku qabsanaynaa gacmaheennaynu maanta qashinkas kaga guraynaa nadaafaddeennu ka shaqaynaynaa waxaan ognahay nadaafaddu inay tahay iimaankeenna qayb ka mid a tahay qashinka iyo qurunkaanu iska ilaalinaynaa waa nasiib darro waana gaar ahaan qaybtan imika joognaa waa sayladii jaacaddu dhowr qaybood ayay ka shaqaynaysaa oo ay loo kala qaqaybiyay ardadii marka jaacaddu way garab taagan tahay mar walba wax kasta oo gobolka laga fulinayo hadday tahay qaybta waxbarashada hadday tahay qaybta nadaafadda hadday tahay qaybta bilicda intaba jaacadda alfa university way garab taagan tahay haddana ardadeeda nahayna waxyaalaha inagu dhiirigelisa ayay ka mid tahay jaamacaddu in ay ardayga u shaqeeyo habtobaarada oo ah in wax kasta oo degmada ka socda ay ardayduna qaybtooda ka qaadato oo jaacaddu ardayga u dirto dhan ee jaamacadda alfa waxaanu usoo baxnay oo aanu baaqi aanu jibnay baaqii uu noo soo diray maayarkeena magaalada burco oo kaasoo ah in magaalo la helo burco qurux badan oo nadiifa maanta waxaan anagu ka howlgelaynaa garoonka weyn ee ama meesha lagu iibiyo xoolaha ee la helay sayladda halkaasoo ka mid ah sideedii goobood ee loo qorsheeyey inay ka mid noqoto meelaha la nadiifa Timbaland ayay uga qayb qaadanaysaa haday tahay macalimiinteedii iyo ardaydii dhammaanteed si fiican ay uga qayb qaadanayaan marka waxaan leenahay bulshada gobolka Tugdheerna inay si fiican uga qayb qaataan oo isu soo baxaan jaamacadda alfa fari ee burco ayaa iyadu ka mid ahayd saaka jaamacadihii sida weyn uga qayb qaatay ololaha nadaafadda ee laga fuliyey degmadani burco cabdilaahi maxamuud muuse xudayfi wararka telefishinka ariel magaalada burco